shiinaha ayaa calankiisa ka taageeyay yahay kadib markii Mareykanka calankiisa xidigaha iyo dalaamnaha lagu ka taageeyay halkaasii sawir ay qaaday waaxda maamulka hawada ee shiinaha ayaa muujinaya calanka guduudan ee shanta xidigood ay ku xirdhan yihiin oo ka lushaa sagxadda dayaxa laba howlgal oo hore uu shiinuhu ku taageeyay dayaxa ayaa sanu suura gelin Mareykanka ayaa calanka ugu horeeyay ka taageeyay dayaxa intuu socday howlgalkii sanadkii 1966 shan kale oo calanka Mareykanka ah ayaa laga taagi dayaxa ilaa sanadkii 1977 sanadkii ay soo bandhigtay sawiro muujinaya shan ka mid ah calamada ay ka taageen balse khubrada ayaa sheegaya in laga yaabo in calankaasi isku beddelo cadaan sababtoo la xidhiidha cadceedda awgeed waa Hibe Ibrahim Ismaaciil Star TV magaalada Hargeysa.